Gudoomiyaha waddanka Sweden ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdullaahi Kaahin iyo gudoomiyaha gobolka Stockholm Maxamuud Aadan Gowlalaale ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV mar ay kula hadlayeen magaalada Stockholm waxa ay si adag u dhaliileen sawir lama filaan ah oo ay soo wada galeen wafdi ka tirsan Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland. Waxana ay ku sifeeyeen mid aan loo dulqaadan karin madaxweynahana ahayn wax laga filayay. Golayaasha sharci dejinta ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay u eegaan waxa uu dastuurka Soomaaliland ka qabo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Arrimihii maalmihii ugu dambeysay dhacayay iyo kuwii hore u soo socdayba, waxaan intaanan warkayga u gudagelin aan rabaa halkan inaan ahdo ciid mubaarak kulli caam waantu bilkhayr. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo sawirkii miidiyaha ku wareegayay baryahanba, kaas oo sheegayay amabase aynu ka dheehanaynay in madaxweyne Muuse Biixi uu kulan gaar ah oo aan la iclaamin la yeeshay wasiiro ka tirsan ama ka socday iyagu dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu hore u ogeyn oo jira in maantadan aanu idinla hadlayno ay jiraan muwaadiniin reer Soomaalilana oo iyagu u xidhan inay ama xamar tageen ama ay xidheen baba calan Soomaaliya. Waxaan leeyahay arrinkaas micnihiisu waxa weeyaanuun baqtiga ma cuno laakiin fuudkiisa ayaa cabaa. Midu cunto maysana maaha shacabka reer Soomaaliland. Waxaan marka koowaad ku baaqayaa in muwaadiniintaas reer Soomaaliland xorriyadoodii loo soo celiyo. Inaan marka ugu horreysa shacabka reer Soomaaliland uga faa'iidaysto maalmihii barakaysna kheyrka lahaa ee xashka cibaadada aynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak waa kullu caam waantu bikhayr, ilaahay acmaashii aad soo gudateen haydi ka aqbalo. Dhacdadaasu dhacdadii abid waxay noqotay sawirkii qarniga ee qaran dumisnimada ahaa ee abid intay Soomaaliland jirta soo mara ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaaladii Barakaysneed ee Maka. Waxa ka dhacay sawirkaas wuxuu ahaa wax shacbiga heer Soomaaliland niyad jab ku ah, oo ah nimankii lagu eedeyn jiray dad muwaadiniin oo heer Soomaaliland sida gudoomiyaha iguba sheegay hore lagu canaanan jiray in ay dhacday madaxii ugu sarreeyay ee ummadani ay dooratay ee talada dalka lagu aaminay uu maanta khiyaamo qaran ku dhacay oo sawir aan meeqaamkiisa ahayn uu la soo galay oo shirarna ay xogaha dhabta ee aanu helinana ay tibaaxayaan in meeshaas shir lagu qaatay oo aanay ahayn oo keliya sawirkaas bulshada yaalla oo qura aanu ahayn oo macnaheedu ahay dad meel mariyo dad meel marayo is salaamay sawir ma wada galaan. Laakiin waxaa hubaal ah in cibaadada lagu dhimanayo dowladda Sacuudigu ay ka shaqeyso dadkan inay dadka la kulmaan. Marka waxaan halkaa hubaal ah inaanu kulankaasu ahayn kulan Soomaaliland qaran dumisku abu ahaa, sababta waxa taa u ah dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaynu wada ognay qofka muwaadilka ah ee heer Soomaaliland ee kasoo horjeeda Soomaaliland waa qaran dumis baa inagu cad dastuurkeenna. Aynu doonaynaa insha allahu bismillaahi kariim golaha guurtida oo maanta sidii hore aan ahayn iyo golaha baarlamaanku waxay u baahan yihiin inay arrintaa u fiirsadaan, fiiro dheer ka yeeshaan. Iyagoo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay si adag uga hadleen xafiiska Soomaaliland uu ku leeyahay waddanka Sweden oo ah mid shaqadiisii gabay. Waxa ay sheegeen in uu xafiiskaasi xidhan yahay saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa aaminsan inuu yahay xafiiskaasi inkii oo lagu qaato lacag, hase yeeshee aanu ahayn mid u adeega dadweynaha ku dhaqan waddanka Sweden ee reer Soomaaliland. Wax shaqo oo ka socda ma jiraan. Sida taasuna waxay muujinaysaa tamar darida aan loo dadkii meeshan dhaqaajin kari lahaa ee maxay ahaatay ku habboonaa ee munaasibka aan ahayn iyo isku xidh la'aanta bulshada halkan heer Soomaaliland oo u ooman bulshadu inay wadajir iyo wax wada qabsi ay ku wada noolaato oo cadowgeeda meel uga soo wada jeesto dariiq wada raacdo. Waxaa hortaagan waa safiirka Sweden jooga ee sakriye u casdiriye qaadanaya waddankan aan ka hadlayno maanta ee aanu joognay Sweden. Waxaa jirta safaarad ka furan saddex bilood. Safaaraddaas saddex bilood hadda way xidhantay. Adduunka lama arag safaarad tidhaahda samar baanu tegaynaa oo xidha caalamka kamay dhicin. Xataa marka ay safaaraddu ay jirto ee ay shaqaynayso wax ka badan laba saddex saacadood ma furna oo ma shaqayso. Yuusuf Cabdalle dhagaxtu telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Stockholm.